madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar kaga soo laabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabeel ee xarunta gobolka Gabeel. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Gabeel waxa halkaa ku soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan oo loo sii diyaariyay soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxa uu socod lugu ku dhaxmaray jidka weyn ee dhaxmara halbowlaha magaalada Gabeel. Aakhirkii waxa la isugu biyaashubtay guriga martida ee magaalada Gabeel halkaas oo warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo uga warbixiyay socdaalka madaxweynuhu ku yimid gobolka Gabeel. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay safarkiisa ugu horeeyay ee daafta ku mareeyay gobolada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Gabeel ee magaalada Gabeel. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabeel iyo xadka gobolka Gabeel ku soo dhaweeyay dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabeel, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha laamaha dowladda, kuwaas oo madaxweynaha ku qaabilayay calanka Soomaaliland iyo caleemo qoyan, isla markaasina u muujinayay dareenka wadaninimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhaweynaya farxadda iyo reereynta, wuxuu magaalada Gabeel gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa iyo mulkadaha ahaa ee u taagnaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland. waqtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliland gobolka Gabeel wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay'adaha laamaha dowladda, isla markaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabeel. Madaxweynaha Soomaaliland safarkiisa uu ka bilaabay daafta ay gobolada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobolada galbeedka Soomaaliland, taasina waxay muujinaysay soo dhaweyntii reereyntii tan iyo intii uu safarka daafta mareeyay madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Soomaaliland ee gobolada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobolada galbeedku waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu uu ku galo xaaladaha ka jira gobolada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Soomaaliland, iyadoo gobolada galbeedka Soomaaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaas oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaasho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha uu la rajaynayo inuu qarankan u gaarsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobolada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu ku gelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida kale laabtay u soo dhaweeyeen madaxweynahooda maamulada gobolada Awdal iyo Gabeel ee gobolada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa bade telefishinka badacas Gabeel.